shirweynaha tiknoolajiyada ee Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay gudaha magaalada Hargeysa. Shirweynahan ayaa ah kii saddexaad ee xidhiidha ee lagaga hadlayo arrimaha tiknoolajiyada ee Soomaaliland. Munaasabadda furitaanka waxaa ka hadlay wasiirka tiknoolajiyada ee Soomaaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo faahfaahiyay waxa uu daaran yahay shirkani iyo ujeeddada ka dambaysa. waxaa u farxaday wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda inay maanta furto shirweynihii saddexaad ee lagaga hadlayay arrimaha tiknoolajiyadda iyo qaybaha ee kala duwan. inagoo labadii sane hore soo qabanay laba shir oo kala duwan, sanadkanna wuxuu noqon doonaa mid la mid a shirarkii sanadadii hore, iyadoo qodobadii ka soo baxay sanadkii hore dowrkan aynu sii wadi doono. shirku sanadkan wuxuu ka hadli doonaa taariikhdii hore iyo Soomaaliland soddonkii sane ay soo jirtay, intee le'eg bay technology ka qaadatay horumarka iyo isbeddelka dhacay. waxaa kaloo ka hadli doonaa xeerarka iyo maaragtay iyo shuruucda iyo xadnidaamiyaasha, baahida loo qabay iyo suuqa siday wax uga tarayaan. waxaa kaloo iyaduna ku jiri doontaa xidhiirka ka dhexeeya technology iyo dhaqaalaha muxuu yahay, waxyaabaha laga doodi doono kamid a. waxaa kaloo iyaduna kamid a startups-ka ama waxaa la yidhaha shirkadaha cusub ee technology-ga iyo qaabka dhaqaale ee waddanka maaragtay wax uga qaban doonaan. waxaa kaloo iyadana kamid a kobcinta adeegyada technology-ga ee si guud waddanka uga hirgelaya. qodobo iyagana waxaa jira cusub oo laga hadli doono kamid tahay ilaalinta xogta, waad la socotaan, iminka dhibaato badan baa ka taagan xogta, hadday tahay qoob mid gaara iyo mid guud, intaba waxay u baahantahay in la ilaaliyo. markaasna ballan laga doodi doona kamid tahay sidee loo ilaalin karaa xogta iyo wixii la xidhiidha. waxaa kaloo iyadana kamid a internetka iyo doorkii ku leedahay horumarka. markaasi guud halku dhegayeen sanadkan waxa weeye technology-gu wuxuu fure u yahay horumar waara. wasaaraddu waxay qabatay shirar lagu deegaameynayo tiknoolajiyada oo lagu bedelayo af soomaali eray bixin tiknoloji ah, taasoo weli barbilow ah oo aanay muxuu ahaayeen inoo socota, laakiin weli barbilow ah. wasaaraddu waxay furtay xarunta halabuurka tiknoolajiyada qaranka, taasoo ah runtii baahi weyn qaranku u qabay. wasaaradduna iminka ay furtay kana mid ahaa qodobadii sanadkii hore laga soo saaray ay ka mid ahayd. wasaaraddu waxay furtay markii ugu horreysay tartanka halabuurka, kaasoo ay ka qayb qaateen 13 halabuur tiknoolajiyadeed. wasaaraddu waxay kaloo diyaarisay, waxay samaysay daraasad diyaarinayo dugsiyada sare iyo baahida ay u qabaan ICT-ga, bilowga ICT-ga, taasoo runtiina jirta baahi weynina ay u qabaan, laakiin iyaduna barbilow ah oo daraasadaasun la sameeyey. wasaaraddu waxay qabatay barnaamijyo wacyigelineed oo ay ka samaysay saameynta ay mobiladu ku leeyihiin tiknoolajiyada, saameynta ay baraha bulshadu ku leeyahay amniga iyo badqabka xogta tiknoolajiyada. wasaaraddu waxay kaloo qabatay xoojinta tiknoolajiyadii ka dhalatay COVID-19-ka intii uu jiray, waxyaalihii kusoo kordhay ay soo kordhisay si loo sii xoojiyo. wasaaraddu waxay qabatay kulanka haweenweynaha tiknoolajiyada, sidoo kale wasaaraddu soo gebagabeynaysaa tababar loo furiyey haweenka oo ka socda halabuurka tiknoolajiyada oo laamaha dowladda ay ka kooban yihiin, kaasoo lagu barayo basic ICT-ga haweenweynaha ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee dowladda ama laamaha kala duwan ee dowladda. wasaaraddu waxay xoojisay xiriirka ka dhexeeya shirkadaha tiknoolajiyada ICT-ga, hay-adaha iyo dowladda. shirka ama shirweynaha ICT-ga ee 2021 oo ay soo qabanqaabiso wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu, sidoo kalena ay ka caawiyeen qabanqaabidiisa shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha tiknoolajiyada ee dalka. marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha sanadkan sponsorship-ka ka ahaa shirweynaha, shirkadaha isgaarsiinta ee Telesom, Som Cable iyo Somtel, sidoo kale shirkadaha technology-ga ay ugu horeyso GTS oo markii saddexaad shirkan ka soo qayb gashay, shirkadda Geosol iyo shirkadaha kale technology-ga. ujeeddada shirkan sanadkan loo qabanaya sida ku qoran halku dhigiisa waa teknolojiyadu waa furaha horumarka waara.
سنت کن و حکومت دوینی های سنت داده هرای نقبن چرنی اینو لیه های و حلای قانون سولیوشن شو کیسیس سولیوشن شو کیسیس نحوی بندگ عروی این لغو تلاجلای این لغو حیسی یو شرکت ها یاریار ای حلاور که تکنولوژی داده لی یه دمانه دیگه دیسگارسین ته تکنولوژی ده کو عصب دل که و سر دیسگارسین ته تکنولوژی دو دور که ای کل ایده های دل که امید دور که ای کل ایده های شرکت ها تکنولوژی دیسگارسین تو و حویان این ای او حادو اما ای گوگل حادو این ای هرو ماریان ادیگه دیسگارسینت یه تکنولوژی ده هایان و حنان آد ربع مر لودن آنوم به علیو وسیرک و سر دور نهانتی انتی وزارت دارن چوگی اسپیدل وین آموزشی نیکردم کوین کدوب تای کنگو آن تاین رو استعمالو ICT رو اونا استعمالو هرمار که کردن که قیبم که قاتی سومالی لان تکنولوژی دم رخلو ایگو قارت آفریقا تو بنک وطن ایگو هر ریا یک کمی تای وحنا اسلایا وح سبابی سیاست ده یه فضودین تا ای دولت او فضودی سی شرکت ها مالگشده اما کشقیه تکنولوژی ده یه دو ایچیران و دم بدن و آفریقا و حتی چارکین نه این حیران تهای سیاست ده هود حق تکنولوژیه و آن عدول بیشک مالکشان کرین اینترنت کمیل فی عمبو نکام برای نه آنگو کمیشانهان رنتی وحنا نهای های ده هستی دوی نگه فایده ایسته و حاکتین هوشی یه دو آدم این که حیران تهای تکنولوژیه و هدایی فوت رگیستریشن که تهی، آرنتی ای اتکان لهای، هدیه آن لگاری لهای، علمی که دنیا دو آن لگاری لهای، این سیدا آن وقع و نه اما کار که اصلا می نو، اما لاسه، آرنتی آدو اتکان لهای، و حالا آرنتی و هم بلیین اینا وزارت ده، این وقع قبلشان هولهان، دمان تود با. و حالا که لو آرنتی هم بله اینه نه ادکس تو گانک گیستی و اینو سورگیلیسی اینه اینو مانتا اینفومیشی که ایو اسکوهر که ایو ده اینو هلو اما بعد اسکو وضح ندادن وزارتی اینی دل که نسکو وضح نداده و دشقیان دنکودا وحیگون حال کسی که هلی مسئولیین کل دوون آکس سعودی شرکت ها گواه وینه کشقیاری ماه تکنولوژی دا اگوده سومالی لان intii tiknoolajiyada la helay ama tiknoolajiyadu ay ku soo biirtay saaxada waxa la yiraahdo business ka iyo saaxada dhaqaalaha dunidaba waxyaalo badan bay soo kordhisay benefitskeeda waxa lagu sheegay inay ugu muhiimsan tahay inay noqoto cost effective ama cost efficiency waxa la yiraahdo inay keentay costka iyo costki la gali jiray iyo kharashki la gali jiray inuu koobnaaday inay fududeysay waxbarashadii iyo learning processka ay fududeysay inay sidoo kale fududeysay maamulkii oo si fudud wax loo maamuli karo dhinaca kale inay soo kordheen automatic solutions lagu shaqeeyo oo si automatic ah aan u baahan qeyo laakiin uu ku shaqeeyay waxa ibn aadmi dhawf gareeyo tiknoolajiyada kulankan iyo shirweynahan waxaynu ku gorfayn doonaa sideynu u sii horumarinaa tiknoolajiyadeena sideynu meel walba u sii gaarsiin karnaa sideynu maxay ahayday Soomaaliland oo qaaradan ku taala lagu majirto Soomaaliland oo tiknoolajideedu horumartan tahay Soomaaliland oo tiknoolajideedu meel sare gaadhay sideeynu u sii gaarsiin karnaa meel sare oo aynu dunida horumartay tiknoolajid ahaan u sii gaarsiin karnaa sector kan in aynu aynan ka harin oo aynu la socono oo aynu istaraatiijiyada horumarinada dalka runtii ay dawladdu ku xisaabtanto private kuna ku xisaabtamo waxa weeyaan waxa inoo hubin kara mustaqbalka waxa ku ka ah e-government oo naga mahadcelinay wasiirka iyo wasaaradu jihood badan galiyay si ay uga mar dhaliyaan hammiga wadanku inuu e-government u wareego ama initiative kas waxa kale suuragalinaysa automation key kalmadda automation iyo digitalization labaduba waa kalmad aad u ballaaran oo waxyaalo aad u farabadan ay soo hoos gali karaan safiir ku xigeenka Taiwan ee Soomaaliland ayaa isaguna halkaas ka hadlay wuxuu ka sheekeyay iskaashiga ka dhaxeeya Soomaaliland iyo Taiwan oo dhinacyo kala duwan uu ka soo qaatay wuxuu si gaar ah isu dul taagay iskaashiga tiknoolajiyada safiir ku xigeenka Taiwan wuxuu dhanka kale bogaadiyay shirka isagoo xusay inuu muhiim u yahay arrimaha tiknoolajiyada ee Soomaaliland ugu dambeeyna waxay qaar ka mid ah khubarada tiknoolajiyada ee Soomaaliland halkaas ka soo jeediyeen doodo kala duwan iyadoo dadku ay weydiyeen su'aalo kala duwan oo la xiriira mowduucyada ay soo jeediyeen shirweynahan waxa barbar socday carwada tiknoolajiyada ee Soomaaliland
oo lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee bixiyaan shirkadaha kala duwan ee tiknoolajiyadu. Khadir Haybe, Saab TV, Hargeysa.